hay-ad lagu magacaabo Wardi Kayr ayaa dhalinyarada deegaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u qabatay tababar markaasi lagu wacyigelinayo khataraha iyo dhibaatada uu leeyahay cudurka coronavirus. Haddaba wariyaheena Cabdiraxiim Caylaawe ayaa faahfaahinta warka noo soo diray. Kulanka lagu wacyigelinayay dhalinyarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed cudurka halista ah ee coronavirus oo ay iska kaashanayeen hay-adda Wardi iyo hay-adda Care International ayaa waxaa goobjoog ka ahaa kasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhalinyarada ayaa la baryay sida loo yareyn karo khatarta cudurka coronavirus, ka fogaanshaha qofka qaba cudurkaasi, astaamaha cudurka lagu garto, iyo sidii ay ugu dadaali lahaayeen nadaafadda. Agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Cumar Xasan ayaa hay-adda Wardi iyo hay-adda Care International uga mahadceliyey wacyigelinta dhalinyarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay u sameynayaan isagoo dhalinyarada ugu baaqay inay ka feejignaadaan cudurka corona. Marka dhalinyarada waxaan ka wacyigelinaynaa aan u sheegayna in khatarta muuqato oo ay ka ilaaliyaan oo dadka oo u nugul cudurkan oo guryaha jooga sida oo waalidka tan kale cudurkan waa ognahay naf badan oo galaaftay caalamka waa la soconaa tirada soo bixisay dhimashada iyo inta uu saameeyey marka anigana muddaasan kala mid nahay marka waxaan dhalinyarada u sheegaynaa inay had iyo jeer ay ka war hayaan khatarta cudurkan uu leeyahay ka dhalinyaro ahaan inaan ogaano haddii aniga maa immunity systemkeen uu adag yahay dad jilaacsan inay guryaha joogaan taa inaan ka warhayno khatartan aan saa u ilaalino marka insha allah bidilal kariim waxaan u sheegaynaa dowladda in badan ay ka hadashay in badana laga soo saaray digniina inaan lasoo imaan karin meelaha bulshada iyo isdhexgal bulshada in la yareeyo. Qaar ka mid ah dhalinyarada tababarka ka qayb gashay ayaa sheegay inay aqoon badan ka kororsadeen kulanka wacyigelinta ah waxayna sheegeen inay bulshada ka wacyigelin doonaan khatarta cudurka coronavirus. Cudurkana waa cudur dilaa ah, intiisa badan caalamka wuxuu gaaraa ilaa iyo 500 oo kun oo qof inuu dilay. Marka waxaan kusoo gabagabeynaa in la iska ilaaliyo dadka qaba, lagana hortago waxyaabaha sababi kara calaamadahana la iskaga ilaaliyo. Dhalinyarada inay yareeyaan socodka meelaha oo crowdka ah ama meelaha dadka ay ku badan yihiin oo kale, markay aadayaan inay iska difaacaan oo ay xirtaan face mask oo kale, golofisna ay gacmaha gashtaan. Haddiiba aan dan muhiima aysan jirin waxyaabo daruuri ah keeni kara inay halkaa tagaan, marka socodkaas waxaas oo dhan inay yareeyaan loo baahan yahay si faafidda cudurka maragta uu yaraado. Wasaaradda hadda kulley juhdi badan ay gelisay heer federaal iyo heer maamul gobolba in maaragtay cudurkan uu yaraado. Muhiimadda waxay tahay marka anaga Wardi wacyigelinta inoogu samaynayso sidii loo yareyn lahaa faafidda cudurka iyo halistiisa inay baahdo. Marka ka dhalinyaro ahaan waxaan sheegayaa marka nala gudboon mar walbaba inaan ilaalino meelaha bulshada way u badan tahay inaan tagno si maaragtay cudurkan faafidiisa ay u yaraato. Dadka Soomaaliyeed ee cudurka coronavirus uu ku dhacay ayaa kor u dhaafay 2800 waxaana u geeriyootay 9 qofood sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya.